xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaali oo maanta kuna ku yeeshay xarunta baarlamaanka ayaa waxaa hor imaaday guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey iyo la taliyaasheeda ayaa maanta xildhibaanada ka horjeediyey warbixinno ku aadan sanadka 2020 sidii loo gaari lahaa qof iyo cod. Haddii aan si kooban u taabto ishuyaasha ugu muhiimsan oo hadda la soo jeedin, waxaa ugu muhiimsan arrinta Soomaalilan. Annagu markaan ka hadlaynay Soomaalilan ama Puntland ama Koonfur ama Sawdka ma aanan hadlaynay. Dokumentigaas aan soo diyaarinay iyo doorashada aan ka hadlayno waddanka Soomaaliyeed oo dhan, qof kasta oo Soomaali ah ay quseysaa. Laakiin Soomaalilan keligeed meel ma aanan istaajin, Koonfurna keligood meel ma aanan istaajin. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha Soomaaliya, ka hadlaynaa teeda kale. Waxay ogaatiin arrimahaas guddoomiyihii hore uu sheegay, arrimaha Soomaalilan iyo Soomaalidii kaleeto wadahadallo Soomaalida federaal wadahadallaa u socda, wadahadalladii hala socodsiiyey. Shaqaduna waa la kala leeyahay, qolaba meelay leedahay. Shaqo aas qolo lahayn madaxa kuma garaaci karto, anagu madaxa kuma garaaci karna shaqo aanaan lahayn. Shaqadeenu waxa waaye inaan dalkan doorasho u qabanno, u maamulno, u hirgelino. Anagu shaqadeenu waa intaasay. Shaqada kaleetana hay-ada kala kala leh, hay-adaa jira, siyaasiyiinaa jirta, hogaamiyaalaa jira, ayaguna waa inay on-time ku qabtaan. Markay waxaa soo qabtaan si aan u hirgelinno doorashadii. Laakiin haddaa isla wada fadhino oo niraa waxaasoo la qabo. Kooramka xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa uu ku furmay 164 xildhibaan kala fadhiga labaad. Kulankiisa shanaad waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xaliime Ismaaciil Maxamed Xaliime Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa warbixin afartiiba bilmar la soo saaro ka hor akhrisay baarlamaanka hortooda. Wuxuu masuulroobay micnaheeda waxaa waaye gabar halkaas fadhida intaa u tagay inaa hadda ilmo dhal, inay ilmo dhasho waxaa ka horreeyay dariiq in la soo, inay dariiq process in loo soo maro, inay xudxudusha dhacdo, suimaasha inay dhacdo, way wada sheekeen inay dhacdo. Markaas kadib ay imaanay si ay ku dhacdo marka qof kasta qaybtiisa soo sameeyo, markaasna aan doorashadii wada qabsanno. Soomaaliland anaga muhiimay noo tahay buuggeedu su-aalaha aan ugu jawaabayna. Haddaa aragteen istaydiyada markaan ka hadlayno, waxaa ugu horreysa Soomaaliland waa qoranta, waa noogu dhigantaha, kama aanaan tegin waafaadumo, waa noo qorantahay, waana ka hadalnay muhiimaddeeda gaarka ahaana siinay. Waana dhul Soomaaliyeed, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya iyo qof kasta. Midda nabadgelyada haddaan soo qaadano, dowladda halkaana warbixinta uu ku sheegay guddoomiye ku-xigeenka, dowladda waa kala kulannay, istaraatiijiyadoodaan aragnay, waxayna noo ballan qaadeen wasiirka amniga muddo 2 sano gudaheed ah. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay yeesheen kala fadhiga labaad kulankiisa shanaad, waxaana ajan soo jeedin ku saabsan golaha adeega garsoorka iyo su'aal weydiin guddiga doorashooyinka qaranka. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.